habeenii maalin maxaa u dhexeeya? Habeenii maalin waxa u dhexeeya casar. Casar baa u dhexeeya? Haa. Ayaa door rido ah. Door ku jira. Dadka ugu markaan badan magaalada Garissa gabadha keliya gadaad masaasa mise ma aha ya magacaa ku bilaaw magacaa saarakey maasha allah gabadha shaqada weydii wax ka weydii baaq hayaa jaadka ka waran jaadka meeqa nooc u kala baxay furfur meelaha kale maxaa laga dhahaa soomaaliya magaca maa laga dhahaa qufcuwa wajeer qufcuwa laga dhahaa wajeer qufcuwa laga dhahaa mandheerane mandheer aan dhahaa waan ku dhahay waan ku dhahay waxaan diin kumaan waxaan ku dhahay waan ku dhahay anaa ku dhahay waan ku dhahay waan ku dhahay anaa ku dhahay waan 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 ku
habeen imaan waxa u dhaxay habeen imaan waxa u dhaxay aftin iyo mugdi isku jira aftin iyo mugdi isku jira ee u dhaxay miyaa waxaad ii sheegtaa saddex dumarka kugu dilo saddex ragga kugu dilo saddex dhulka kugu dilo saddex libaax saddex ay wax ka sheegba saddex dumarka kugu dila maamada inaad naaka la guursato oo imisarta kugu disha maama kuma dhi maama ana xas miya maama bilcan bilcan masir way kugu disha bilcanta ka xanaaqay jiraan laakiin ila masir way kugu dirtaa masir way kugu disha kugu hantina way kugu disha hanti way kugu disha laba haye ana reerkood la joogtana way kugu disha reerkood garab kaasad reerkood garab kaasad haye saddex ragga kugu dilana dad ragga xoog inuu kugu dilo oo ku abood badan ay ninka hore raac laakiin arrintii duulina aad sidii aan u ahay jawaabta uu dhin balagay oo si kale u dhahay dadin ka hadan hanti udan xasan ku dagaajin inuu ku dilo haye kugu inuu maartay haween kugu dilo bilcan haye oo mise usana oo islaantaadu kaag masir inuu maaragtay hadana uu nin waalan u yahay uu ku dilo haye saddex dhulka kugu dilo saddex dhulka kugu dilo waxa waya maaragtay inaad dhulka adi aad lehen aad dhulka lehen oo ku cusub tahay haye aqoon darro maayale maayale ma dhulku hor leh iyo maaragtay reerku hor leh way ku dilaan mugtay inuu ku dilo maayale bal waxaad isku daydaa sida tan waxaan ku dhahay waan ku dhahay waxaan ku dhihin kumaan dhihin waxaan ku dhahay waan ku dhahay ku dhihin laana ku dhahay dhahay maxay dhahay tu tajribu ku pelekeyo maneno mbele pelekeni sawa ni nini ilikushangaza duniani kitu yenye nilishangaza nashangaza na serikali ya 20 hii serikali ya Albuno imetushangaza sana aje pesa imepotea ya Garissa ndio ile kitu serikali ya Albuno imepoteza pesa kwa hivyo naomba serikali iregeshe pesa mahali ilikuwa mahali ilikuwa eke sawa wewe unaweza jua nyanya ya Uhuru Kenyatta simjui anaitwa nani simjui jina yake simjui jina yake okay capital city of Somalia ni Mogadishu ama ni Hamar Mogadishu na Hamar ni wapi? Sijawahi jua hiyo mahali. Sijawahi jua Hamar. Mm. Sawa, alafu Somaliland na Somalia gani tofauti ni nini? Somali tofauti kuna tofauti gani Somaliland na Somalia? Na Jubaland, Puntland. Ni how many countries? Ni nchi ngapi? Tatu. Nchi tatu. Umesikia hizo jina zingine? Sijawahi sikia. Umesikia tu Somalia? Eh. Ujawahi sikia Somaliland? Sijawahi sikia. Wewe ukaambiwa leo Somalia itakuwa country of its own, unaweza kubali? Sikubali. Kwa nini? Sikubali. Kwa nini? Watatupokonya nchi yetu. Jamaa wangu sodo, salaam. Salaam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku sodo channel ki YouTube baan Cabdirsa ka baxay. Inta dunida noreed maxaa kugu yaabna? Wallahi waxay ugu yaabnayd oo hadda ani aad u la yaabanahay lag dheera oo leeyahay way tagtay. Lag dheera way tagtay leeyahay. Haa haa. Habeenii maalmo waxa u dhaxaya. Waxa u dhaxaya saacado. Habeenii maalmo saacado u dhaxaya. Haa. Haye waxa la yiri saddex ragga kugu dilo saddex dumar ka saddex libaax saddex maska saddex dhulka wax ma ka sheegirtaa? Meesha madaxayga kuma jiraan. Ya. Su'aalaha madaxayga kuma jiraan. Su'aalaha madaxayga kuma jiraan. Haa. Chairman eh? Ya gayeli. Habeenii maalmo waxa u dhaxaya. مقدو او دخيا مقدو تعال معايا ورعيه واحد مجرا هبالي مال مقدو او دخيا تاو دوت كلا ون مر كلا كدو دون كودي علي سدح رغا كوغو ديلا سدح دمركا كوغو ديلا سدح ليباخا كوغو ديلا سدح مسكا كوغو ديلا واخ مغنا وشي كرتا سدح دمر اي كوغو دشان كاغا شي هي دمر اراجنمو وي كوغو ديلي كو arajan way kugu dilay gurweynna way kugu dilay laba gurweynna way kugu dilay way kugu dilay ay ma maqli ha dhalayneen bana way kugu dilay way kugu dilay ma sha Allah saddex ragane halku xisku dilay xoolo kow iyo xila laba iyo madaraka madaraka ma waa madaxnimo af Soomaali ku dhama madaraka madaxnimo madaxnimaha jagamala ha